waxaan rabnaa dowladda shaqaynaysa inay farax laga qaado. Dowladda ha shaqayso, ninkan 50 sano ha dhammaysto, faraha in laga qaadaan rabnaa. Midda labaad, arrimihii chief of staff ee waxyaalihii la sugaayay, hadduu Ilaahay yiraahdo isbuucan soo socota way bilaabmayaan. Shaqadana way socon. Midda saddexaad, waxaan rabaa arrin yaro insecurity ah oo ka jirta Liboy inaan ka sheegno wax yar. Arrimaha Liboy, ambasadana uu ka hadli doonaa, majority-da uu ka hadli doonaa, arrin qaraar baa ka jirta Liboy. Heeri waxay gaartaa gabdhihii ama caruurta guryaha jiifay inay guryaha lagu galaa. Waa arrin aan weli dhicin. Jid wax lagu dilay la arag, gaari la qarxiyay la arag, laakiin ilmo guri lagu urduuxay weli maan arag. Marka waxaan rabnaa dowladda waajibaadkeeda ha gudato, waajibaadkeeda dowladda way garan lahaa. Gabadha meesha lagu dilay iyo police camp waxay isku ahaayeen mitas yar bay isku jireen, wax 200 mitir ka yar bay isku jireen. Xabadda way maqlaysa dowladda, kamayna jawaabin. Marka waxaan rabnaa dowladda arrimaha jiraana ee security inay ka dhidhiibisa rabnaa. Mid waa midda kale arrinta shiidiye waa annaga way naga dhammaatay. Fakhruddiinna wuxuu yidhi godkii cusbaday iyo pilipilidii ku dii waxaan ka dhignay sokor. Korkaa sokorka ahaa ama malabka ninkii cabbi lahaa u diyaar annaga waa naga gooyay. Soo saama Fakhruddiin. Marka ninkii malabka cabbi lahaa ama cabbi lahaa waa diyaar. Maadna wuxuu yidhi baash annaga naga bilaabataa. Nimanka raaca cali iyo raaf gabadhan bay baashi gadaal ka soo galay. Soo saama. Annaga baa baashi wada jirnay. Annagana siday taa baan u wadaynaa maanta. Marka waxaan rabnaa inay wadadii aan qorno lagu soo guuro. Baashi bari hore nadiif annagu ba xariga ka yar jirna soo ma xogaa duqad boo ka yaraa laada marka tii way soo dhamaatay tii saarna maanta inaan xariga ka jirno marka waxaan geediga inuu na soo raaco. Midda saddexaad odowaa waa soo u sheegaa gabadhan waxay ka soo bogtay form 4 dare to high school dare to girl soo ma way bay ka heshay way ka soo tagtay Al-Hakim bay imaatay waxay heshay C+ miya yay heshay way diidda waxay adaba qori waa saddex jeer ma tahay saddex sano ay ku noqotay ilaa gradekan hadda jaamacadda medicine ay ku sameynaysa ay ka heshay marka qof dumar ah ood garanaysiin maskaxdiisa oo inta wax raadinaya oo ambitionkeedu waa inay medicine sameyso annagana waa inaa garabstaagno dowladda in lala shaqeeyo waqti la siiyo chief of staff ee qoroto wixii la xisaab waa sharci waa la ogoli laakiin inay dowladda la manjixaabiya ma rabno. Shaqadeeda 50 sano ha gudato, wixii waajibaadkeeda ha qabsato, wixii dhaliil laga leeyahayna ayadana waa in la xisaabto.